رسول الله أما بعد ما أنت وحنكون فرحسنا هاي إن أن جوجنو كيلومتر زيرو أو أهمش بؤدة كبلا بتو سوماليا لقتريو كيلومتر كا قبل هذا سومالي عالم كبا وحفرحت نوع إن مر لبعد دوق مجال ذا ونوفره هن حرمتان لجو برندون علمي كجغرافي أنت بدن إن شاء الله تعالى وحن رجينا دل يردي كفا إذا استئنا نقرنو arintan noo waxay bogaadinaysaa in dhalinyarada ay bartaan juqraafiga iyo qaababka ay gobolada isu jiraan waana ka faa'iideysan doonaa insha Allah ta'ala aadan u maasayeen wakaaladda horumarinta Soomaaliya waxa siinaya Cabdiis oo sidoo noo sheegay agaasimaha xiriirka degmooyinka ee gobolku inay meeshaan kulmiso dhamaan marti sharafta kale assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mudana gudoomiye waxa sharafno amaantay wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed aan ayadoo la kaashatay hay'adda ama ciidanka sirdoonka iyo nabadsugida qaranka in aanu soo celino bilicdii iyo dhismahaad u jeedaan quruxda badan goobtan taariikhiga ah taariikh ku leh caasimadda Soomaaliya taariikhna ku leh dalkeena oo dhan maadaama ay tahay meeshii ay ka bilaabanaysay aan muxuuha masaafada u dhaxaysa Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya iyo caalamka oo dhan meeshaanu taariikhdaas ay leedahay sidii aynu uga wada hadalnay adiguna aad u samaysatay muxuuha priorityska ama mudnaanaha mudnaanta meelihii 40 noogu fiiqday ka mid ahayd inay wakaaladda iyo hay'adka kale qaranku kala shaqeeyaan waxa laalay waxay gacan ka geysan karaan ka geystaan wakaaladdu taas ka duuleysa waxaanu la kulanay madax sare oo ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabadsugida qaranka oo ah meeshaanu kilometer zero marka laga soo tago albaabkii ama muxuu ahaa meeshii loo marayay oo wajigii wakaaladda laga galay ah markaanu la kulanayna waa nala qaateen wayna soo dhaweysay hay'addu in meeshaan aanu bilicdeeda sameyno qurxino maantana anoo ku hadlaya magacayga magaca wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed iyo magaca hay'adda sirdoonka iyo nabadsugida qaranka waxaan rabnaa inaanu furaheedii iyadoo bilicdaas iyo quruxdaas la ku wareejino maanta adiga kugu wareejino iyadoo goobjoog ka yihiin taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii qaranka ee wacyigelinta iyo abaabulka waxaa sharafno ah inaan maanta kasoo qayb galno dhismahan quruxda badan oo maanta la hagaajiyey oo tusaysa in magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya uu laba gacanna wax ku dhisaayo gacanna amnigooda ku ilaalinayaan meeshaan hadda taagannahay oo la yiraahdo kilometer zero waa meesha marka laga cabir qaadanayo xamar intay isu jirto ama adduunku u jirto ama gobolladu intay isu jiraan meesha laga bilaabo weeye waa meel taariikh leh dadka xamar u joogi jiray baa garanaya waa meeshii annagu markaanu saraakiisha nala qaadanayay aanu shaqada ka bilownay weeye wakaaladda halka ku taalla waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaanu kasoo qayb galno iyadoo wejigaas leh hawshanina hawl sahlan maaha waa hawl caqli iyo xoolo iyo feker badan la geliyey tan kaliyana maaha waxaan u maleynayaa tii afraad iyo shanaad ee wakaaladda cusub ee horumarinta dhismaha Soomaaliyeed aan u maleynayaa dhowr bilood laba bilood inay jirto wax la mid ah inta mashruuca ay fulisay aad iyo aad uga mahadcelinayaa maareeyaha guud saaxiibkay sareeyaha guud Bashiir oo loo xulay in bilicda uu soo celiyo magaaladan Muqdisho hawl badanna uu ka qabtay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta muuqato waxqabadka loogu talagalay degmooyinka ay kulmiso halka ee degmada Shibis Boondheere Cabdulcasiis iyo Shagaani Boondheere kuma jirto muxuu ahaa inay maanta iyaguna halka joogaan xafladda nagala soo qayb galeen aad iyo aadan ugu mahadinayaa saakaar hortii soo kalahaan inay muujiyaan dareenkooda inay iyagoo ku talagalayo amniga ay magaaladani ku socoto dhismaha ay ku socoto looguna talagalay ummadda Soomaaliyeed inay ku ilowdo wixii soo maray oo ay higsato dowladaha la mid ah jaarkeeda waxay higsanayaan
هذه كلمة علينا يا هذا.